السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمها بدن كلانتي وناسن كون سو دواد برنامج كايدن كل ودانا شيكوين كو بدا عاد كو ودو وحي سابدن فضلا داود دي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب دا جوكت دا نو حرم مقال كان نشر غري وحامر كو ادكو بلا بنا كو حدا ارسنال يا قول مهمة قارت كولان كي ودن بيلا يا ليد سناتر وحي كيغا بدين لبا قولي هل تاسو كيغا ديغان تي داود ياشا مدها تن كو حدا غانا رسكين اللي لحدن لحد بعود waxay afar dhibcood ka fogaadeen kooxda Spurs sidoo kale daawadayaasha kamada hal dhibac waxay u jiraan oo kaliya kooxda Chelsea oo ku jirta kaalin saddexaad darteed marka Arteta iyo kooxdiisu waxa uu soo carfay dib inay ugu soo laabtaan madasha ay bunnaayeen iyo UEFA Champions League oo Arsenal in muddo laga waayay kulankan Emirates ugu ciyaaray Gunnersga qaybta hore ciyaarta way Barcelona wali 19 daqiiqo ugu horeysay wiilka lagu magacay Eddie Nketiah ayaa shabaqa gaaray kaas oo la isku halayn karo oo labada gool ee Arsenal ku badiyay shabaqa gaarsiisa waa ciyaaranka labaad ee taariikhan u soo ragash Arsenal 19 daqiiqo ugu horeeyay Premier League laba gool shabaq inuu gaarsiisa zamanka English Premier League tan iyo dabcan legendiga caanka nagu ka kaano Nigerianka hadda koorsaas ku sameeyay kooxda Sunderland October 2022 dirtay markii wiilka lagu magacaabo Nketiah lama celin karo xilli ciyaareed qurux badan ayuu bartankaga jiraa Arteta kooxdi sanadkan 2022 sidii loo soo galna daawadayaasha qabaad waxay guuleysteen 10 kulan English Premier League kali waxa ka bandhig fiican kooxda Liverpool oo 13 kulan guuleysteen saadartay marka Arsenal way soo koorsayeen waqtigii loo baahnaayeen soo koorsay maadaama haatan kaalinta dabcan afraad ee dabcan ka tilaaban saddexaad ee gaari karaan ayagoo hal dhibic kaliya ka hooseeyeen kooxda Chelsea saaxiibada qiimaha badan kulankan xisaab badan markuu soo ilaada kadibna Arteta iyo kooxdiisa culays badan ka dhigay sababtoo ah qaybii ugu dambeeyay Leeds United bareeshar badan ee Arsenal soo saaran inkastoo Leeds 10 ciyaartoy ahaayeen oo Eiling Casan ka qaata haddana waxa uu ma isareeman kooxda maadaama uu dagaalamay inay ka badbaadaan kulan labashada heerka labaad ugu dambeeyay waa laga badiyay oo Gunnerska meel uu cad Leeds United ayay u taalaan dad isbadbaadin karaan laakiin Arsenal afraad inay ku dhameystaan ama saddexaad ayaa ka go'an dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Everton waxay gaareen guul qaali oo waliba u dhibtoodeen markii ay safar kaga soo badiyeen Leicester City ciyaar ku soo ilaatay laba gool hal faranka lambaad kooxda xil ciyaareedkan awgay ku dhibanay ama safar ay ku dhimaaneen laakiin wax la yaab leh sameeyeen sababtoo ah safar ay ku soo badiyeen sidoo kale tan daawadayaasha qiimaha ciyaaranka lagu magacaabo Mason Holgate ayaa guusha siiyay Michael Long ayaa shabaq gaareen saadartay lambaad kooxdiisa guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay ka baxeen saddexda kooxood baxeen waxaana u dhacay Leeds United oo gool dara ku dhacday hadda Everton waxay tagen kaalinta 16aad 35 dhibcood ay leeyihiin waxayna ciyaareen 34 kulan 4 kulan ay gacanta ku heystaan Burnley waxay ku jiraan kaalinta 17 kulan ciyaareen 3 kulan u hartay 34 dhibcood ay leeyihiin 17 gool lagu leeyahay Leeds United na kaalinta 18aad galay dilinta lagu aadi karay heerka labaad 34 dhibcood ay leeyihiin 35 kulan waa ciyaareen 35 gool waa lagu leeyahay horan waxaanu kula wadaagnay kooxaha Watford iyo Norwich inay ku laabteen heerka labaad marka aragtidiina ka dhiibta Arsenal gool qaali gaaren ee Everton oo soo kalatan gool ay ku dagaalamay inay kaga badbaado heerka labaad ayagana gaaren soo kalatan kulamada Premier League la ciyaaro waxa qayb ka ah West Ham United oo ayagana dabcan iska baashaalay maadaama afar gool ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Norwich waliba ayagoo safar kooxda West Ham United ciyaaranka lagu magacaabo Gerard Bowen ay ciwaanka qaata maadaama kulankan shabaq uu gaaray soo kalatan si qurux badan u ciyaaray Bowen xil ciyaareedkan waxa uu soo ragashay 10 gool ka badan EPL shabaq inuu gaarsiyo 10 caawina uu sameeyay ciyaaranka ugu dambeeyay sameeyay wuxuu ahaa ninkii ahay legendiga caanka Paulo Di Canio xil ciyaareedkii 1992 ay wuxuu sameeyay 16 gool shabaq uu gaarsiyo 13 caawina uu sameeyay asigoo u ciyaaray kooxda waxaan ka hadlaynaa dabcan West Ham United marka Gerard Bowen caawinta uu sameeyay kulankan waxay kaga dhigantay waliba laba caawin uu sameeyay daawadayaasha qiimaha badan ee shabaqa ma uusan garan labadaas caawin ay waan badan sameeyay maadaama Said Ben Rahma iyo Antonio iyo Said Ben Rahma iyo ninka lagu magacaabo Amani Walansini goolasha ay qaybsadeen sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta waxaa qaadanaysa kooxda Gunnerska gaar ahaan macallinkooda Michael Arteta ogeyn jimcadii contract cusub qalin kinuu ku duugay Emirates si joogo dan ilaa laga gaaray June 2025 haatan waxaa la soo bandhigay in daawadayaasha kama badan uu noqday macallinka shanaad ee dabcan English Premier League ugu mushaarka badan kaalinta kuwaad waxaa ku jira sida caadiga Joseph Pep Guardiola sanadkaasi ka qaata kooxda kubadda cagta Man City 19 milyan oo bond halka kaalinta labaad uu ku jira Jurgen Klopp oo Liverpool hoggaamiya asagana sanadkasta wuxuu qaataa 16 milyan oo bond contract-ka cusub uu sii awgeed Anthony Conte wuxuu qaataa 15 milyan oo bond oo ka qaataa kooxda Spurs Brendan Rodgers wuxuu qaataa 10 milyan oo bond oo qaataa dhinaca kalena saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Mikel Arteta asagana wuxuu qaataa 8.3 milyan oo bond waxaa ku xiga Ralf Rangnick oo Man United hoggaamiya 8 milyan oo bond sanadkasta qaata Thomas Tuchel oo Chelsea hoggaamiya wuxuu qaataa 7 milyan oo bond dhinaca kale Ralf Hasan Hatel oo hoggaamiya kooxda Southampton wuxuu qaataa 6 milyan oo bond Franka Lampard iyo David Moyes iyo Sokal Steven Gerrard waxay qaataan 15 milyan oo bond taageerayaasha Manchester United meeshan dooda ka keenay waxay dhayn professorka lacagtan uma qalmo 8 milyan oo bond in la siiyo sababtoo ah kooxda Man United top 4 waa waayeen oo Champions League ma ciyaarayaan sidoo kale tan waxaa leeyahay Thomas Tuchel ka mushaar yar oo 7 milyan oo bond qaatay saasay tan Tuchel Chelsea Champions League
كوبنا وقعدي كوب كلا دوانا كوحنا وقعدي معانين كان الجلسي وحسي حسدوني مركب بروفيسر كا والوغو دقين وحالي سديد مجن أبونا من جسنا تمر علا كا بحضو أرتيتا نحوصو غالا كالين شلاد مكا نقوتو معالمين تي بيال وغو مشاركة بدن إيوانا لكا لكو بدعاك كان سوق عدن كان نوحاقيف كي مدحويني هي وابا محرير كو بدعاك تيروب ألكسندر كافرين أياسو والي وأمانة بنسيم وحو لكان واميت كمد عيارتو إذا عالم كان لبنبونين كافرين وحو قوانين كالوغو مقع بنسيم وزدن أفر جري إن هاتن ويا كان أدويد أولا كسان سيدو كالتان هدي أسيقو مسؤول كأهان لبلاد كستا قعانتو وقنين لهاي مر أو دبعا مسؤول كان أولا شدن كاسلوفينيا ورئيسي وسينا وحو جرادي وحاجران عيارتو لبنبوني يكو أن لبنبوني سادرت وحو لبنسيم وكان أولا كسان دونيدا وأن لبنبوني تاريقها وحاقبا يكن دواجي درجة او غاري iyo wuxuu dhaadab aan maqaamka la sii inay aad iyo kala fogtay dadarta Alexander Gavrin wuxuu dhaadab ninkan goolasho dhali waa ajaayib wuxuu dhaw gaamintiisa lama gaaro waa shakhsi iska afgaaban saadarta wuxuu dhaadab saxaafada xaq u laa bansiin ma essensiin laakiin waxaan rajaynayaa inuu ka dhawaaji sanadkan inuu ku guuleysan doono jaayisa kasta marka marba hadii madaxweyni ugu sareeyo UEFA Alexander Gavrin uu leeyahay bansiin xaqiisa la siiyo waxa muuqata banaanida oraaninka ina laga xigin wana u qalma ayadoo xil ciyaaradkan 43 gool uu ciyaaray 43 gool shabaqa gaarsiiyay Real Madrid ka caawiyay ku guuleysiga la liga Spain iyo Spanish Super Cup ka soo kalatan waxay joogan kama dambeysta ama finaalaha iyo waaba Champions League ciwaanada kale ee kubada cagta soo qaadan karno waxa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Jack Grealish waxa leeyahay kooxda Man City suuqay soo dhigaysa ayadoo ugu fadhiya ninka 100 milyan oo pound laakiin lacagtan kuma heli doonto maantadii hore ninka lagu magacaabo Paul Merson qabiirka ciyaaraha ka fala Arsenal u ciyaar jiray wuxuu jiraa Man City hadii ay sii ciyaartaan Paul Merson way buwaalan yihiin oo ka dhawaajiyay hadii laga iibsan wuxuu dhahay ama lagu fasaxo haatan shabakada Express waxay daabacaysaa in qolka looga arimay ittihaad looga fikiray sidii loo iibin lahaa Jack Grealish xagaagan kani waa 60 jir Ingiriis ah Man City ku soo qaldoomay lacagta laga soo bixiyay 100 milyan oo pound waa British ku qaalisan taariikhan la iibsado laakiin ittihaad sidii laga filay uu noqon waaye ama istaalka kubada cagta uu ciyaaray ee Guardiola ninkan isma qaadanayaan saadirtay markuu waxa la saaxiibada qaban badan ninka Man City suuq ay soo dhigaysa wax yar ka hor Aston Villa lama oga qiimaha ay ku heli doonto laakiin hal mid ayaa la hubaa lacagtii 100 milyan oo pound xagaagii dhaway ku soo qaateen wax u dhaw xitaa kuma heli doona Jack Grealish oo bandhigis aad iyo aad u leeyahay xil ciyaaradkan sidoo kale sheekooyin kale kubada cagta soo qaadan kana waxa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu dhahay tacsiin noo ma taale meesha laga kaco sidoo kale wuxuu dhahay xilciyaradka kulan muhiim ah noo harsan ee tartanka kala duwan Klopp wuxuu ogyahay xanuunka leh dhibcaha kooxdiisa ay lumisay Liverpool kulankii Spurs ee la ciyaar barbardhac ee galan laakiin Klopp wuxuu leeyahay ma aha inaan u dhaqanno sidii inay tacsiin noo taalo wuxuu dhahay xaaladdu ay ka sii xumaan lahayd balka waramaadi Spurs ay naga badin lahayn maadaama qaybta laba shabaqa ay gaareen sidoo kale si adag u ciyaareen qaybii dambe Liverpool halis la galshay marka Klopp wuxuu leeyahay barbardhac waxa ka sii danaa garoonka in nagala badsho sidoo kale wuxuu dhahay tacsiino ma taale hal isku diyaariyo ka dhawaajiyo kulanka nagu soo wajahay Aston Villa sidoo kale tan Klopp wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxaana sugay FA Cup finalkiisa iyo waaba Champions League Klopp wuxuu dhahay waa sax waan jeclaan lahayd dadab inaan badino laakiin way suuragali waase saadarta wuxuu dhahay markii aan lagu mashquulin barbardhac wuxuu dhahay Spurs tacsiino ma taale aan is diyaarino ayadoo Liverpool laga soo idlay 12,000 isku xigta ee garoonkooda ku badinaysay barbardhac Spurs ka soo idlayso kulamada EPL marka aragtidayna ka dhiibta macallinkan Jarmalka ah oo aan moralka taageerayaashii ciyaartooda kooxda Liverpool sare u qaaday oo dhahay barbardhacii Spurs aan ka tagno tacsiin oo ma taala isku diyaarinno kulamada xigo ee tartamada kale noo yaalo sidoo kale sheekooyin kale kubada cagta soo qaadan kana waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan gabdhaha Chelsea waxa caawis ka wada lagu magacaabo Sam Kerr waxayna ku guuleysteen dabcan horyaalka English Premier League ama dabcan Women Super League horyaalka loo yaqaan kadib markii 4-2 kaga badiyay kooxda Man United gabdhaha Arsenal waxay islaahayeen mar uun ay ku faan gabdhaha Chelsea laakiin taasi ma aysan dhicin saaxiibada qiimaha badan oo gabdhaha Blues way guuleysteen sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Sam Kerr waxay dhigtay ciwaanan caadi ahayn maadaama si qurux badan u ciyaartay marar kala duwan shabaq ee gaarsaa dartay markaa natiijadan waxay ka dhigantahay saaxiibada qiimaha badan in gabdhaha Chelsea iyo Real ay qaadeen sidoo kale markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan gabdhaha Man United waxay ku dhameysteen kaalinta afraad ee ku dhameysteen sida haatan shaac laga qaaday ama kala sareynta ee tahay markaan bal yaalayna gabdhaha Chelsea oo Real ka difaaceen xilli ciyaaradkan xalay Real iska dhaafay tartan kasto laga ciyaaro gudaha Ingiriiska ay qaadeen oo xitaa finalka Champions League intee gaaray nasiib darro ugu dambeyntii gabdhaha waxaa ka qaadeen damcan Barcelona ka qaadeen saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan kana waxaa qayb ka Steven Gerrard ayaa wuxuu sheegay inuu ka rajaynayo kooxda Aston Villa go'aan degdeg inay gaaraan qaabkii lagu cilnaa Philip Coutinho Aston Villa bisha May dabyaaqada hadii ay go'aan gaari waan kooxda Barcelona ka cishanay Coutinho maadaama ballanku waa xil ciyaaradka markuu soo ilaado in Coutinho toos u iibsadaan oo ay ku gataan 40 milyan oo euro laakiin waxa lay bilooyinka ugu dambeeyay ama tadbaadada ugu dambeysa Coutinho xoogaa hoos u dhac ayuu sameeyay saadartay maamulka Aston Villa shaki weyn gelinaa ninkan lacagtiisa inay baxshaan balse Steven Gerrard
wuxuu ku cadaadinayaa maamulka lacagta in la bixiyo waa wuxuu qabaa Philip Coutinho kooxdiisa inuu si weyn u caawin doono. Coutinho qandaraaska kula jira daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona wuxuu ku egyay xagaaga dambe June 2023. Si kastaba ahaata, haddii uu ku laabto xitaa daawadayaasha qandaraaskaasi garoonka Camp Nou, waxaa qasaday kooxda Barcelona ciyaaranka inay kashto maadaama dabcan ay ku adkaan doonto inuu sii joogo kooxdan 90 jirkaana qayb ka masii noqon karo qorshaha macalin Shafi. Guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwaad ugu xiisaha badan intaasaan ku soo idleynana, fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar. Waa ku maasantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.